الله ما انت عيانتا ايو ايد وانا قسنا الله ما انت عيانتا ايو ايد وانا قسنا الهي نسيي يسقاك وبالي الهي نسيي يسقاك وبالي راحت يمانتا سواناك سنعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة ورساء ومدس ريسو مالان وردام وحالي عيد مبارك مدة صومالي دا أفكيكا كوادا شوردن عيد مبارك ومدة سلام كوردن وحال له عيد مبارك إلهي نو حكبر يا سنة كيسة إنو برواقية بشو سينو قارسي كل يتو برشاد ريس سومالان مر لباد هلكم مرنا يا عيد ونك سومال الله عيد أضحى والله دمان مسلمين تا ملك سوي جوجان قارهان سومالان قارهان إتك سوافك سومالو كوادا شو حال له عيد العيد ده إلهي بش بش إيه برواقة الله ينو قارسيو ibaadadii aynu soo soomeynay soo bishii Ramadaan soonkii iyo ibaadadii aynu ibaadaysanayna Allah ay naga aqbalo waa maalin farxad leh waxaan bulshooyinka reer Soomaaliland iyo gar ahaan cid ka soo afka Soomaali ku hadashada waxaan aad iyo aad ugu dardaaraya dhamaan in la is wada cafiyo oo bisha muxuu ahaay ciido waxa dirteed dhamaan dadku inay is cafiyaan hadii la is fidrida hadii la is cafiyo ilaahay nabadiisa weyno siyaadi doona hal inay is wada saamaxo hal inay is wada cafiyo إلهينا مركزه نبعاد كيسة إير نبعاد كيسة نشرتنا. بسم الله الرحمن الرحيم مناسبة عيد الفطر جاء وحن سلام يا أمد الإسلام كبير كستوي جو تبع كرام وحن سلام يا أمد السومال لأن جود هام به شعب كدمانتي إلهي وحن كبر يا بشا بشي دين إلهي خير نجو قارسيو ضد كنا ضد مسلمين تدمانتو نادي يا بنو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله رب العالمين عيد مبارك عيد مبارك مانتا ومالن فرحادة ومالن عيدة وعيد الفطر وحن كسو قلنا يدق مدي بورما خاصة هوتيل كي الرئيس رنتي آدي آد بانو قفر حسن ناي مانتا واي عيدة هاي او روب كينا نود اي او حريد دي يو دوغي يو برواقة دي إلهي هرتا نوكاد بو إلهي هرتا آد بانو قفر حسن ناي عيد مبارك عيد مبارك دمان كل عام وانت بخير. الرحمن الرحيم دمان أمد الإسلام كامل كستو جوغان عيد مبارك بالنا وعيد الفطر دي وحن كل عيد عيد رين له وروب نود داي وصلاة دي تاجد كي تراويح دي صلاة دي فرال كي انت بي لهاي عاف ما تقب أن كسو قدرني دمان تينا وحن لها صدا يستيك في عن دمان وحن لك سلام يا ومد الرئيس ومال لاد ميل كستو جوغان وحنك السلام يا صحابتي ذا وحي مقا عيقية موقيقة يقانا وحنك أرهان السلام يا صاحب ذا يمكا هل كان مانتا أنكو عيدرو دوفي خضر داهر فذن يا عمر شيخ عمر شيخ محمد فارح ولما أنت ذن إنك إذا كو عيدية من ذي سوين كو عيدية لما أنا صحابتي ذا كلا أو ذا شوكتي هرقيسة لما أن أمد الرئيبو رمو أردن آد بانو السلام يا إيو قبل كاو ذلبا وحنلي عيد مبارك عيد عيد ذنا إلى هاي نبض قب يا خير يا بشبش يا نبض إلهي نو قارسيو وحكا ورا سي نبد ما جرتو نبد بار هيسنا ومدو سي فعل سو دوينو قلب في عنك سو دوينو نبد كو نبد كو نولانو. بسم الله الرحمن الرحيم دمان ومدو مسلمين تا عيد مبارك ايان له عيد عيد دوني كو غارن بس بس يا برواقا ايان وشتينيا انا كو كتيرسن بهاد عافمادك غار اهم وحن سي سلامي وزيرك عافمادك يو حبنها مامولكا يارجي سدجن ينتهي قبل كدجن با سيجارة أيام نصي سلام يا أنا ما قاعد يجلس لبن حسين هذا أنا ما قاعد يجلس لبن حسين هذا إيه ما أنت أي تاي ما أن عيدة لما أن أمضى سلامك يوم أمضى صومالي يضى وحن له عيد مناسن عيد العافية إن حكى وحن سيجارة إن تهنية عيدة أنا قدر يا عيد الفطر أنا قدر يا لما أن قيسية قرابة دين in ku kanool daafaha dunida kala duwan in waxaan kala oon u dirayaa taniyada ciidul fidri awgeed in ardayda iyo maamulka in jaamacadda amuud sidii u dhanyahay 8000 iyo maamulkooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciida ciideeda ilaahay nagaarsiyo iyo dhammaan inta soomaalida inta xanuunsanaysana waxaan leenahay ilaahay caafiyo
انت عافاد قبطان وحان له إلهي نسيه ديو إلهي بشا بركيسنيد بشيدا خير إيا باري بشبشنو قاريو إن إلهي نقاق بلصون كمان صوصوني هلقا وحاك السلام يا دمان أمت السلام كميل كسو أي جوكتو كار أهان قرابة يدا إيا أصحابتا وحان سيكار والسلام يا تلفشك قران كوم مركز أو تاغن تلفشك قران كوم مركز أو تاغن إنو تدك شعوب تسومال لان وكلا قيب قاطو إن فرحطة إيا مناسبة هر دمان marka sar uu qabanayo halkan waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay iyo cid ka soo magacayga iyo muuqay garanaysa kullu aam wa antum bihab khair bismillaahir rahmaan rahiim ilaahay baan markii hore ma hadlay magacayga jamcaale jirda sheekh nuur oo kum oo kamid dhalinyarada ku nool magaalada buurame xarunta gobolka awdal munaasabada ciidda darteed waxaan salaamayaa dhamaan shucuubta muslimiinta meel kasto ay caalamka ka joogan af kasta iyo mid kasta ay leeyihiin waxaan salaamayaa gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Soomaaliland oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi iyo madaxweyne kuxigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seedici waxaan salaamayaa ehelka asxaabta qaraabada iyo dhamaan inta magacayga iyo muuqayba garanaysa waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadda ciidda darteed waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bisha bisheeda Allah inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo alxamdulillaahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil mutaqiina wala udwaana illaa 'alal dhaalimiin wa binasta'iinu umuri diini wa dunyaa awwalan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo joogan waxaan u hambalyeynaa ummadda islaamka maalin farxadeed waxa way aadna ugu qiimo badan ina hambalyada kala qayb qaadano ina farxada kala qayb qaadano waa muhiim gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin midab kasta iyo nooc kasta iyo heer kasta ay kala joogaanba waxaan leeyahay ciidda ciid wanaagsan ilaahayna sanadka xiga aynu ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo maxamedullaahi ta'aala runtii hambalyada aan ilaahay hambalyo hambalyo meel kasta joogtaan ciid wanaagsan kullu aam wa antum bil khayr waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan asxaabtayda haaskayga ugu horeyso faamilkayga iyo weliba asxaabtayda ka mid yihiin cabdifatax jaamac nuur cabdicasiis ibraahim xamse toronto xamse karanta caslan saaxa cabdiqan ismaaciil dhammaantood wareeshka dhab aad baan salaamayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khayr waan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixe cabdi madaxweyne ku-xigeenka waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan saddexda gola qaran golaha wakiilada golaha wasiirada iyo xukuumadda dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligayga oo igu horeyso hooyadii macaan maryam maxamed xuseen iyo aabba axmed sheekh maxamed xaaji ismaaciil waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta igu qaaliga ah ee halkan ila joogta iyo dhammaan intii kale ee magacayga muuqayga taqaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr bismillaahi raxmaan raxiim ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr anigoo magacaygu yahay cabdifatax jaamac nuur halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan munaasabada ciid ulfitrida dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan soomaalida meel walba joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan sidoo kale aad u salaamayaa asxaabtayda qaaliga iyo faamilkayga meel walba ay joogaan anigoona kala reebayn oo isku wada daraya waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo camalkeennii subanana allah inaga aqbalo waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixe cabdi iyo ummadda reer soomaaliland ee sida nabadda iyo barwaaqada ciiddii ugu soo gashay waxaan leeyahay ilaahay ha nagu sumo ciidda ciiddeeda barwaaqiyo oo nolol waxaan kaloo aad u salaamayaa asxaabtayda aad iyo aad kaygu qaaliga ee wejigayga garanaysa dhammaan iyo magacaygaba anigoo kale reebayn waxaan ilaahay saaxiibayaal ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ayaan ilaahay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aad iyo aad baa saakaan u faraxsanahay maadaama ay tahay maalin ciida oo kheyr qabta maalintii farxadda islaamka ee adduunyada oo dhan faraxsan tahay telefishinka qaranka soomaaliland iyo weriya cabdisalaan saaha aad baan ugu hambalyeynayaa ugana bogaadinayaa qaybta weynuu ka qaadanayo gudbinta farxadda ciidda ee bulshada reer awdal iyo ummadda reer soomaalilandba inuu la wadaago maalintan ciidda aad baan weriya kaaga mahadnaqayaa iyo telefishinka oo marlabaadka waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta joogaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogaan ummadda reer soomaaliland ummadda dad bulshadii reer awdal shacab weynaha islaamka oo dhan waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyadii macaan arda cismaan xasan aabbahayna waxaa leeyahay ilaahay jannada firdowsaha ku geeyo walaalahay dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak meel kastood joogtaan bulshada soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr cabdisalaan saax adigana aad baan kuu salaamayaa saxafi
وتكون مع سنت هاي. الرحمن الرحيم عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلى هاي النجاق بلو الأعمال شو نكسينين محادنا سوق قبلنا سوق في صلاة العيد حال كان واحد تهنية نقدر يا مناسبة عيد الفطر يا دمان تدوينها إسلام كي كنول دافعها الدنيا ده واحد له عيد مبارك رحان واحد سلام يا وما دافك سوامالي يكون هذا شو سلام يا واحد نسلا حكنا خاص وسلام يا إهل كي يقرأ هذا واحد له هاي عيد عيد هذا بشبشية برواقة كوجارة إلهينا هاي نجاق بلو عاقمات قبيل عندرنا إلهينا السيو إلهينا إسلام دون كتوغا نبت قد يبر واقية بشبش إلى ينور جنينا وحن قالوا لنا هاي عيد وناكسن وحن قارو سلامنا تيفيقا قارن كتبوري دي سومال لان يادقوا أوريا عبد السلام بشير فارق الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل الله منا ومنكم عمل صالحات كل عام وأنتم بخير وحن لي هاي عالم الإسلام عالم كمسلم وحان لي ميلك استوجوكتان وعد كعيدان بش إيا برواقو ميلك استوجوكتان كعيدا وحان لي هاي ومالين فرحاديد ومالين قفك استوى إسلام قلبي ستابا نيسا وحان صودا من صدن كير صون إلهي هاي نقا أقبلو أعماشي ونكسنيد في عنايد إلهي هاي نقا أقبلو إلا هاي تصونكي إلا هاي تسكدي إلا هاي تهجدكي إلهي نقا أقبلان لي هاي waxaan leeyahay bulshooyinka caalamka gaar ahaan Soomaaliland waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta waxaan leeyahay taqabbalallahu minna amal salihat kullu aam wa antum bi khair assalamu alaykum magacaygu waa Abdulxakiim Xuseen Shaacali umada muslimaan gibiha waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair meel kasta oo joogtaan ilaahay sanadka sanadkiisa aan u geersiyo bashbashiyo barwaaqo waa maalin aad nagu weyn oo farxad iyo dareen reen reen bashbashiyo barwaaqo arurta aad u ciidayso waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga bro Nuruddin Saciid Xasan Xamse iyo bro Khadar Simba dhamaasan saaxiibadii waalidkeygii waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair arrahmaan arrahiim magacaygu waa Cabdikariim Bashiir Maxamed waxaan halkan ka salaamayaa munaasabada ciid fidriga awgeed guud ahaan boomada islaamka meel kasta oo daafa caalamka joogan waxa kale oo aan ka salaamayaa qoyskayga qaraabada dhamaan asxaabteeda qaaliga meel kasta oo ay joogan waxaan leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak waxaan ilaahay weydiisanaynaa in ciidan iyo ciido kaleba maxaan kuleenaa wax caafimaad qabnaa inuu gaarsiiyo dhamaantiin oo salaamaya ciidul fidrida awgeed waxaan halka salaamayaa dhamaan ummada islaamka meel walba ay joogan gaar ahaan family-ga xaaskayga caruurteeda dhamaan cayliyada dhamaan wada salaamaya ciid ciideed caafimaad insha Allah Allah inuu gaarsiiyaan leh Muse Guuleed Maxamuud waxaan dhamaan muslimiinta daafaa ee caalamka kala joogtaan leeyahay ciid mubaarak ciid fidriga ayaan salaamayaa xaafadeyda iyo ehelkayga dhamaan family-gayga iyo asxaabteeda Bruno Nuruddin iyo Cabdixakiin Adeeti iyo Khadar Simba Sam kulli dhamaantii iyo waalidkaygaba ciid mubaarak baan leeyahay dhamaan islaamku meel kasta ay joogan caalamka oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamayaa dhamaan wax la wax af Soomaali ku hadla meel kasta ay joogan ba iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak dhamaan waxaan u boqodnayaa ama Ilaahay u baryaa ciidda fadligeeda inuu siiyo Ramadaankiina Ilaahay uu ka aqbalo ajrigiina uu ku siiyo oo uu ka yeelo wadankii Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ba meel kasta ay joogan ba uu Ilaahay ka yeelo nabad nabadgelyo uu muxuu ahaa nabadgelyo uu dadka ku waariyo Ilaahay caafimaadka iyo arsaqda iyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحان هلكن كسلام يا دمان شعب وينها مسلمين ميل كستو اي جوغان وحان ليه عيد مبارك كل عام وانتم بخير وحان سي غارو سلام يا دمان امد افك سوماليا كو هادشا غار اهان شعب غير سومالي لان وحان جعلنا هلكن كسلامو مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيح عبدي madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane engineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliqi iyo marwooyinkooga madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo marwadiisa madaxweynaha ka horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Yaale Kaahin iyo marwadiisa dhamaan shacabiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak si gaar ah waxaan u salaamayaa shacabiga reer Awdal gaar ahaan caasimada labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee Boorama waxaan leeyahay kulli caam wa antum bi khair maanta waxaan joognaa yowmul ciidul fidri
waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba kullu caam waantum bilkhayr taqabbal allahu minna wa minkum saalix amal acmaal dhammaanba waxaan si gaara u salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka awdal iyo guud ahaanba geyiga somalilan waxaan leenahay ilaahay amniga iyo nabadda iyo caafimaadkaba haynoo barakeeyo guulaystan lahay mar walba waxaan u rajaynayaa caafimaad qab iyo cimro dherer inaan ku gaadhno ciidda ciiddeeda waxaan leenahay ilaahay noo aqbalo cibaadadii subaneyd iyo taajidkii iyo soonkii iyo digrigii badnaayeen soo haynana ilaahay naga waxaan leenahay abaaliyo waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo caruurtayadii iyo intaan dhalay iyo xaaskii oo qaaliya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kullu caam wa antum bikhayr ilaahay camalkaa iyo cibaadadaa uu khayr inoogu dhammeeyey sanadka dambena sanadkiisa ha inoogu gaadhsiiyo halkan waxaan ka salaamayaa bulshada islaamka meel kastoy joogto gaar ahaana bulshada somalilan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid wanaagsan iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ha ku ciidaan baan leehay inta kale ay howlaha iyo dhibaatada colaadu haysatana intaana ilaahay ha inaga joojiyo waxaan kaloon xaggan si gaara u salaamayaa waalidkayga iyo walaalahay xaaskayga iyo caruurta iyo dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaanan uga dirayaa halkan hambalyo ciid waxaanan leeyahay hambalyo kullu caam wa antum bikhayr meel kastood kala joogtiin haddaad waddanka gudihiisa joogtiin iyo haddii aad waddanka dibaddiisa joogtiinba waxaa la yidhahdaa ani magacayga liibaan cabdirsaaq yuusuf hooyadayna waxaa la dhahdaa deeqa axmed yuusuf deeqa axmed ayaa la yidhahdaa waxaan ka salaamayaa walaashay hooyaday aabbahay iyo ehelkeyga iyo qaraabadayadaba kulligooda dadkana waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr meel kastay ka joogaan dunida daafaheyga waxaan aad iyo aad u salaamayaa reerkayaga reer axmed saban dhammaan dal iyo dibadba meel kastay joogaan waxaan salaamayaa warbaahinta gobolka awdal ayaan aad iyo aad u salaamayaa waxaan ciidda leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ummadda islaamka waxaan u ducaynayaa oon u ducaynayaa waddanka la haystee falastiin iyo suuriya inuu ilaahay culayska iyo dhibaatada ka dulqaado ciid mubaarak shacabka reer awdal meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeega alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammada ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda somalilan waxaan bartan aada ugu ciid mubaarak ku leeyahay hooyadii khadra daahir aadan aabahay cabdilaahi ilmoob siiye walaalahay dhammaan iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak raxmaani raxiim kullu caam wa antum bikhayr waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ama ummadda muslimka meel kastoo adduunyada ka joogaan waxaan si gaara aan u salaamayaa shacabka somalilan waxaan kaloon salaamayaa hooyaday khadiijo xasan loodoon iyo aabahay ayaanle sheekh ismaaciil iyo xaaskayga nasteexo xuseen meedhane iyo caruurteeda waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa hooyaday saamiye axmed nuur waxaan salaamayaa aabbahay xuseen ibraahim kulli caam antumtullaahi wabarakaat magacaygu waa cabdi micaad allaale ummadda islaamku meel kastay joogaan marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan intaa u raacinayaa ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr meel kastoy muslimiinta joogto waxaan salaan qiimo leh oo qaayalo u dirayaa caalam alislaam rag iyo dumar yar iyo weyn waxaan leeyahay intii caalam alislaam ka dhimatay horta allah u naxariisto inta bugta allah ha shaafiyo inta maanta faqrigu hayana allaha ka saare caalam alislaama dhibaatadana ilaahay ha ka kor qaado islaamka waxaan salaan gaara u dirayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogto gaar ahaan dadka reer somalilan ayaan si gaara u salaamayaa waxaan si khaasa u sii salaamayaa bulshoweynta reer awdal iyo reer selal ayaan si gaara u salaamayaa oo waraxmatullahi wabarakaatu ummadda islaamka ah meel kastoo aad joogtaan waxaad idinku salaamayaa salaamta islaamka waxaad leeyahay ciid wanaagsan waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan soomaalidu meel kastoo ay joogaan marka labaad waxaan salaamayaa intii magacaagii muuqay uga taqaana marsadexaadka waxaan salaamayaa hooyaday macaan samsam nur wacays iyo aabbahay maxamed maxamuud cabdiraxmaan iyo dhammaan faamilkayaga oo ku sugan waddanka maraykanka gaar ahaan magaalada nashville tennessee waxaan kale aan salaamayaa curadkayga oo jooga magaalada hargeysa
waxaan leeyahay umada muslimiinta ciid wanaagsan meel kasto joogtaan ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo umada islaamka ah dhamaantii meel kasto joogtaan salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu assalaamu calaykum dhamaan wana salaamiya magacayga waa aamina barman shoga warays hotel meesha fiican oo qofku isku imaadan I want to say to all of you guys good eid and eid mubarak and happy eid and all the families are like all joined together and I'm giving you guys a special eid mubarak assalamu alaykum assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan wax salaamay umada muslimiinta meel kasta joogan wax la yaa eid mubarak umada muslima gaar ahaan wax salaamay familygayga dhana wax la yaa eid mubarak babiga dhan dhamaantood xalay ciid mubaarak meel kasta joogan ba ciid mubaarak dhamaan umada muslimiinta meel walba ku sugeen waxaan khaasatan u salaamayaa dhamaan familygeega meel kasta ay ku sugeen ay ugu horeysa maamaday waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waanta bixir anaga maanta ku sugan caasimada rumi khaasatan hotel rice waxaan leeyahay ciid mubaarak all muslimiin alhamdulillah the blessed month of ramadan has finished today is eid alhamdulillah do we thank allah for this blessed day alhamdulillah jazakum allah khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim ilahi ba mahad iskale inagu simay inaan caafimaad ku ciidno maanta aan waxa mahad iskale dhamaan bulshada waxaan u mahad celinaynaa dhamaan bulshada islaamka meel kasta ay joogan caalam islaam dhamaantood ummada soomaaliyeed aan ummada soomaaliland dhamaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan aan ila ugu horeen ilaahay ba mahad iskale ilaah shalayna ina wax cunno xaraan ka dhigay maanta inaan wax inaynu wax cuntadii cunno xalaal inooga dhigay ilaahaysa wax lagu mahadiyaa aan ciid baynu joognaa waa bariyo aad farxadda ummada islaamka dhamaanteed meel kasta joogan ay faraxsan yihiin waxaan leenahay ilaahay cadawga islaamka meel kasta joogan ha jabiyo ummada islaamka daafaa caalamka ku dhibaataysana ilaahay حقد القادان لينهي ومد بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وانتم بخير هل هو حق السلام يا مناسبة عيد أنا أقول في السنة يا ومد السلام كا يوم ومد الصومال بيرك سيد شوكتو قرهان ومد الصومال لان وحن لا هاي بشو شكو عيدا هل هو حق السلام يا مدحوناها تبرس الصومال لان مصبيح عبدي مدحوك الحين كا قلياشا نظام كا قبل كتيرة صدق الله حق السلام يا أصحاب تيدا دليل ديبن ميلة شوكان qoyskayga oo igoo rasu hooyaday walaalahay iyo dee boqoradaha oo halkan ka muuqda ilaahay waxa leeyahay bashuur shee barwaaqo inagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa wixii dhibaatayna saarna ilaahay naga dulqaado ummadda caalamka islaamka oo dhan gobolka oo dhan gaar ahaan waxaan ku leeyahay bashuur shee barwaaqo kullu caam waantu bilkhayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta anigoo ka faa'iidaysanayaa munaasibadda ciid alfitrida waxaan halkan ka salaamayaa marka horeysa ummadda muslimka marka labaad ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto dhammaan waan salaamayaa waxaan ku hambalyeynayaa munaasibadda ciidda waxaan ciidda ciiddeeda ka rajaynayaa inuu caafimaad